madaxweyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta taliyayaasha ciidamada kala duwan saraakiisha kale joogtay ciidanka booliska saraakiil xigeenka alfleyda iyo dableyda dhalinyaradan quruxda badan ee la xuriya tababarka bada saxaafadda dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa kadib kolley madaxweynihii baa jooga hadal qeyta badan qaadan doonaa laakiin yarumaan orod ee dardaarna qoladan askarta loo xidhiya tababarka saaka maalintii hore ee tababarka loo furayey halka tababarka waa joogay loo furayey iyagoo markaa lasoo xareeyey maanta iyo maalintii farqi weyn baa u dhexeeya waxaan leeyahay askarta tacab badan baa laidingeliyey waa ogeeyey maalinta tabadee sa ahaydeen iyo maanta sia tihiin tacabkaa laidingeliyey sidii ugu mari dhalin lahaydeen ayaa laydinka rabaa sidii horeba loo sheegay saraakiishu u sheegtay nin kastaaba halka uu joogo inuu mas-uuliyadeeda qaado oo madaxweynihii noqdo uu taliyihii biliiska noqdo uu ciidanka kale uu tegayo khibradda uu soo helay ama uu soo faa'iiday usiisna sii faafiyo ayaa loo baahan yahay aada iyo aadna waxaa laydinku boorinayaa gura rajo weynahay inaadhaddii ilaah idhaahdo kasoo bixi doontaan shaqada laydiin diray shaqada laydiin dirina aad kasoo bixi doontaan haddii la idhaahdo aada iyo aad baa idinku boorinayaa asalaamu calaykum